Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaalkiimi meel kasoo dunida dacaladeeda ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijyadeenni aad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamij bilow ah oon doonayna inaanu ka dhigno mid taxane ah. Waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabaha loogu magacdaray turaantirooyinka siyaasadeed ee soo maray geyigeenna. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah oo shaashada ku cusbeen Dr. Qaasim Xirsi Faarax oo jooga dalka Canada, inta badanna ka faallooda ama qoraa ka hadla arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha geeska Afrika. Doctor, waad maqlaysaa soo maaha? Waan ku maqlayaa, haa. Doctor, soo dhawow, runtii bulshada Soomaaliyeed maanta 77% in ka badan waxaa lagu tilmaamaa inay ku foogan yihiin arrimaha xaaladda markaa taagan ama waxay wararka darayga ah mid siyaasadeed iyo mid kale, balse inta badan waxaa moodaa bulshadeennu in wixii soo dhacay ama sooyaalkii ama taariikhihii ama dhacdooyinkii intaba inaynu cidna dib ugu eegin, waana tan keenta mar walba inay yimaadaan turaanturooyin cusub. Barnaamijkeennana wuxuu ku qotomi doonaa sooyaal iyo taariikh ummaddan soo martay. Su'aasheeda koowaad ee kugu soo dhoweynaya waxa weeye, bal wax inooga sheeg bilowgii ribashada siyaasadda Soomaaliyeed, kolkii Soomaalida ay bilowday inay gacanteeda ay soo galaan siyaasadaha, ribashadii bilaabatay ama turaanturooyinkii soo bilowday wax inooga sheeg. Soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم ربي هنوغو هنونيو هالكا توسن إيو هلنكا هاقاكسن وحان مركا روائن آن أرين تاس سؤاشاس إيو داه أياد سوى باندكتي آن كسو بلابو ماش أغو ريسي أو أي كرربتي حاجدو هالكا أغو ريسو أي كرربتي حاجدو حايتهاي آن كو كولكي نلالتام أي إنان دولن نقنو iyo wixii naga kharimay dawladnimadii marka aan doonaynay waxa jirtay in ay kaan aan dhinacyo badan loo raadinayay in aan dawlad helno aan qayb ku doonayay aan gacan iyo bir ku doonayay oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ugu xoog weynaa ay ku jiraan maxay tahay dagaalyahanintii aan xaabta Biyomaal oo halka Biyomaal ka dagaalamayeen kuwii dhinaca kaleta iyaguna ilaa iyo baar dheer ayay ka dagaalamayay iyo kuwii kaleta maxayta iyaguna afgooyo ka dagaalamayay ilaa la foolayo dhulkaas. Marka dadkaas dad dagaal bay ahaayeen oo waxay lahaayeen xornimadeenna waxaanu ku helaynaa gacan bis xoog baanu ku yimid, xoog baana isaga qaadaynaa. Qaar kalena waxay dhaheen siyaasad baan iskaga qaadaynaa. Kuwii siyaasadda iskaga qaadayay marka waxaa dhacday labadii dhinacba waxay u eegyihiin in si ahaan looga guuleystay. Kuwii siyaasadda ku doonayay waxaa kacay xisbiyo badan, xisbiyadii badnaa oo kaceen markii dambe waxaa isku fuuqsaday oo intii kala sheeqiyay xisbigii leegada. Xisbigii marka SYL iyo leego xisbiyada halkaasay maaragtay iskugu soo carurtay, kuwii kale badanaa magacyadooda xitaa waa la iska ilaaway. Waxaa dhacday markii ay noqotay in xurriyad Soomaaliya la siiyo 54-tankii markii go'aan lagu gaaray in Afrikaanka la iska wada xoreeyo oo ay reer galbeedku ka maarmeen adeegsigii ay adeegsanayeen dadka madow ayay waxay go'aansadeen marka kale loo isticmaalo. Waa mar waxay tahay iyagu dadkaana dagaalkoodii batay iyaguna ay arkeen khasaarada iyo faa'iidada ugu jirta ay isla barbar dhigeen kuwii caddaanka ahaa. Markii ay go'aankaas la gaaray ayaa Soomaaliya nasiib darro waxaa markii horeba gumaystay horta dowladdii ugu agagaska badnayd, ugu agagaska xumayd dalalka Yurub ee ah Talyaaniga ayaa qaybtan Talyaanigu gumaystay dhinaca kalena Ingiriiska. Marka qaybtii Talyaanigu waxa ay ku dhaqmeen waxyaalihii agagaska ahaa ee xumaa ee ilaa haatan Soomaaliya taagan oo la yiraahdo maxay tahay waa tush waa tan anaa taabsaday la yiraahdo iyo in la yiraahdo taakan saaray waa ku taakaya taakadaasaa kuhaya. Arrintaas markay dhacday waxaa timid in qaabab badan naloo kaga raajiyay, qaababkaas naloo kaga raajiyay marka waxaa ka mid ah koodii waxay bilaabatay oo xaaladduba ribatay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Cabdullaahi Ciise markii la magacaabay qaabkii uu u soo bandhigay dowladdiisii ayaa marka intaanan arrintaa sheegin ayaan rabaa inaan ka afeefto. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan halkii waa arrintan sheegaya halkii ay alla caabud ka ahaan lahaayeen oday caabud bay badanaa yihiin.
marka oday caabudku in nala ka daayo oo anagu waxaan hadda raadinay inaan qofkii ma haysano qofka aan ku xusay hadda halkan ku sheegayo waa kulli dad wada dhintay oo aakhira jira marka idinku allah naxariistay iyo sidaa laakiin anigu waxaan sheegayaa oo wixii dhacay siday wax u dhaceen hadhow marka qofkii xumaan kale u fasirayana waa arrin kale to laakiin caddaymaheedaan keenno insha allah marka waxa weeye qaybtii markii la magacaabay cabdullaahi ciise waxa uu soo bandhigay golihiisii wasiirada golihiisii wasiiradu marka sidan ay ka koobnaayeen waxaan ku qoray buuggan horey u qoray oo la dhaho Political Revolution in Somalia ayaan ku qoray isagaa marka kasii texraacaya anigoo texraacaya badan haystaa waxaa ka mid a marka darajada ra-iisul wasaare markaas oo cabdullaahi ciise uu ku fadhiyey waxay ahayd afar darajo isugu dhex jirtay waxay isugu jirtay darajadii madaxweyne darajadii ra-iisul wasaare iyo darajadii laba wasiir marka afar darajo ayay isku ahayd afar darajo uu cabdullaahi ciise isku haystay waxaa dhacday in marka kabacdi uu waxa uu magacaabay wasiiradan soo socda waxay kala ahaayeen isaga oo cabdullaahi ciise ah inuu wasiirna isku magacaabay waa dhinac waxaa kaloo jirtay cabdullaahi ciise inuu haddana wasiir ka dhigay xaaji faarax cali cumar oo ahaa isla beesha uu kasoo jeedo beesha sacada ah marka waxa uu ahaa wasiirka warshadaha iyo ganacsiga waxaa xigay markaas wasiirka la yiraahdo muuse boqor waxa uu ahaa reerka la yiraahdo majeertaan maxamuud saleebaan waxaa ku xigay wasiirka la yiraahdo salaad cabdi gaajo oo wasiirka dhaqaalaha ahaa markaa kii hore wuxuu ahaa wasiirka gudaha arrimaha gudaha ahaa kan warka waxaa isaguna waxa uu yahay salaad cabdi gaajo waxa weeyaan waa wasiirka ganacsi wasiirka dhaqaalaha waana majeerteen maxamuud saleebaan waxaa ku xigay wasiirka maxamed muuno waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada isna waa majeerteen maxamuud saleebaan waxaa ku xigay wasiirka muuse meygaad isna waa majeerteen maxamuud saleebaan intaasay noqotay wasiiradii golaha golihii wasiirada soomaaliyeed oo dhan waxa uu noqday jifo la yiraahdo maxamuud saleebaan iyo jifo la yiraahdo sacad marka waa dowladdii kumeelgaar yani daakhiliyada la oran jiray gardaadinta inta laga helayo dowlad weyn oo soomaaliyeed miya waa dowladdaas weeye waa dowladdii gardaadinta oo soomaaliya gardaadinaysay weeyaan marka waxaa jirtay arrintan waan baaray markaan waxaan arkay waa yaabay odayaashii noolaa markaas siyaasaddan u dhuun daloolay baan qaar raadiyey waa wareystay waxay dhowr oday isku raacday inuu cabdullaahi ciise allah u naxariistay oo nin fiican ahaa oo runtii dowlad ilaa dowladda ugu dambeysay maxamed barre iyo ku jiray oo maaratay dadaal badan lahaa inuu maxay tahay sameeyey markii la yiri ra-iisul wasaare hadday wasiiradaada soo magacaaba la yiray uu u yimid reerka uu hooyo ahaan ka dhashay oo reerka mareexaan la yiraahdo ah oo dhalay soona korsaday lana dhasheen walaalihiisiiyn kulli halkaa ah reerkaas marka ayuu odayaashooda u yimid wuxuu yiri waxaan rabaa in aan dhiso waa sida laii sheegay odayaal dhowr ay sheegeen wuxuu yiri waxaan rabaa golo wasiiro inaan dhiso oo lix ka kooban lix qof saddexdiina keensada saddexna ree adeerka keensanayo saddexna ree abtiday oo isku mareexaan way ka biyadiideen iyaga oo ay sababta ugu biyadiideen aysan ahayn inay cadaalad darro eegayaan laakiin ay tahay inay ay wasiirnaan anagu dad la gaaleeyo ma rabno oo sinaani loo geeyo arrinteeda ha naga fidnayn wiilow na dhaaf intaasaa la yiri dhallinyaradan iyo dadkan naga fidnayn laga tag markii intaa la yiri oo laga soo saaray meeshii way ka diideen markaas baa waxaa helay marka reerkii kale majeerteen waxay dhaheen mareexaan haddaa weyday majeerteen baa meesha yaalla marka hal goroyo dhabad baa leh arrintan annaga noo fuli war waa yahay buu yiri sidii bay arrintii ku dhacday arrintaas marka ay dhacday soomaalida marka wax ka dhiidhiyey waxaa ka jiray nin la oran jiray xaaji cali sheekh cali jimcaale sheekh cali jimcaale ayaa oo beesha xawaadla ahaaba aada uga dagaalamay
marka si kala aan u eegnana dhanka oo dhan waa hal magaalo oo ah beledweyne way ka imaanayaan majarteenka dhinaca muranka dhinaca maxaato sacadka iyo dhinaca maxaa yiraahdaa xawaalaha intuba waa reer beledweyne marka beledweyne waxaa ninkaasaa aada u dagaalamay oo yiri arrintan maxaato nama qabato waa qaylanayaa soomaalidan kicinayaa buu qaylu galay markuu nafta u keenay ayuu isagana hal wasiir uu ku maslaxeeyey sidaas bay marka waxay ku ahaayeen golihii wasiiradu 2.5 ka Aisha Cali Jimcaalaha iyo tuuda oo ahaa Maxamuud Salaban iyo Sacad sidaasay ku dhacday marka waa aad baan uga cudur daaranayaa inaan magacyada qabiilada sheego ilaan anagu waxaan sameynaa waana baktiga waana qalanaynaa midiyahana waa kala qarsanaynaa magaca qabiilkana waa qarinaa waana ku dhaqanaa heer diin buu noo yahay marka sidaas ay ugu kaliftay inaan sheego xumaanna ma ahan oo maxay taa anigu cidna xoraa marka professore buug baad ka qortay bal buuggan nala wadaag muuqaalka dadoo shacabka tusaya bal muuqaalka buugga aad ka qortay iyo magaciisa noo sheeg buuggan waxaa la yiraahdaa political revolution in somalia halkan insha allah somaliya maxaa somaliya ku noqonayaa in somaliya inay si kacaan siyaasadeed ee soomaaliyeed ayaan ku qoray marka waxaan kasoo hadlay habkii markii ugu horreysay meesha ay sartu ka qurantay ayaan kasoo hadlayay markaan taa qoray kadibna maxaa inoo xal ah sidaasaan marka xalkaas aan ku raadinayay waxau ka mid yahay silsilad buugaagtaydu maanta waxay marayaan 66 buug ayaan qoray marka lix ka mid ah waa revolution weyaan oo kacaan weye lixdaasi waa political revolution economic revolution social revolution maritime revolution socio economic ethics kulli oo wada in soomaaliya sidaas weeyaan okay kasoo marka maxaa xigay marka dowladdii daakhiliyada maxaa xigay trantrooyinka kadib trantrooyinka way sii socdeen waxaa dhacday markii daakhiliyadii la yiri waxaa lasoo doortay oo doorashadii lagu guda jiro markii la bilaabi rabay intaan la bilaabin maya horeba isla waktigaas cabdilaahi ciise maaragtay lasoo dhisay yaa markii waxaa bilowday talyaanigii koonfurtan haystay waxa uu ku dhaqmay waxyaalo sharci darro ah oo markaas qaraaradii UN-ka kasoo horjeeday oo ahayd waddanka uu gumaystuhu gumaysanayay inaanu siyaasadiisa mar dambe faragelin oo xataa faraha kala baxo ma uu sameyn talyaani soomaaliya taas u walaaqayay uu ku dhex jiray markuu ku dhex jiray waa dacwaa ka timid oo qolooyinkii laagadii yabaa dacweeyey waxa uu ku mabarsiyooday ma garanayaan wax dowladnimo tahay iyo wax doorasho tahay markuu waa inaan tababaraa tababarkii waa marka uu ku mabarsiyooday haddana iyadoo tababarkiisaasta uu baac buu sii dheeraystay oo waddankii oo dhan buu aada u farageliyey markaas si toosa markuu u guda galay waxaa loo soo diray kooxdii ugu horreysay oo mishinkaas hogaaminaysay waxa uu ahaa ninka xamar macnaha hadeer meelo ka mid ah magaca ugu caansana xaafado dhan lagu magacaabo oo la yiraahdo Ancelotti xaafadan Ancelotti la yiraahdaa jirta suuq Ancelotti baa jira isbitaal Ancelotti baa jira wixii oo dhan marka ninka saas ah oo Ancelotti la yiraahdo ayaa ahaa ninka gumaysiga ugu xun Soomaaliya soo geliyey oo wuxuu sameeyey dadkii brotalyaaniga dadkii talyaaniga u ahaa khaadimiinta u ahaa ama talyaaniga u shaqeynayay buu wuxuu ka dhigay in ay madax noqdaan dadkii laadada ahaana waxa ay ahayd in wax uu ugu baabiyey wuxuu sameeyey submerge waxa uu dhahaa ama deminized hoos buu dhigay arrintaas iyada marka ay saa u dhacayso waxa weeyaan wadamada kale oo kheyrkeen ahaa dadkii talyaaniga u ahaa raaciyada u ahaa gumaysta la shaqeystayaalka ahaa waxay ka dhigeen wax ay dilaan iyo waxay xabisaan iyo waxay eryaan bay ka dhigeen laakiin soomaaliya madax bay ka noqdeen marka ay taa madax uga noqdeen waxaa lasoo dhisay markii dambe waxaa lagu marmarsiyooday markay laagadii aada u cabaadeen ayaa waxaa lagu marmarsiyooday waan isku keen dhex daraynaa si labadiina aada u midowdaan marka maxaa midoobay waa kooxdii cadowga la shaqeynaysay iyo kooxdii cadowga soo horjeeday waa la isku qasbay markii saa la isugu qasbay waxaa dhacday marka in haddana madaxdii oo dhan laga dhigo kuwii talyaani u shaqeeyayaalka ahaa
waxa laga dhigay haddana talyaan u shaqeeyayaasha ha laga dhiga ma xumaa talyaan u shaqeeya ama gumaysta u shaqeeya wuxuun aqoona leh haddii la keeno waxbaa kala hari lahaa. Laakiin waxaa lasoo qabtay aadan caddi allah u naxariista isagana oo ahaa galaaska koowaad fasalka labaad fasal koowaad buu ka baasay labaad isagoo ku dhex jira fasalka labaad ee waxbarashada isagoo ku jira waxa uu ka dhigay talyaanigii oo ansalooti uu ka dhigay hayaha ururkii leegada markaas waa ninkii leegada la sida kasoo horjeeday waan gartay halkaa markii arrintii marayso waxaa dhacday talyaanigii leegadii way daciiftay magacun baa kasoo haray meeshii waxaa tuus u qabsaday nimankii gumaystaha la shaqaysanayay markaas gumaystuhu sidaa ay meeshii ay ku qabsadeen talyaanigiina isagii uu meesha iska haysto waxa ugu dambeysay waddanka talyaani baa ilaa 9 sano ee laleeyahay dimuqraadiyad baan haysanay iyo xaggay tahay laleeyahay 9 sano xoogga ugu weyn xagga waxbarashada xagga siyaasadda xagga dhaqaalaha intaba waxaa lahaa talyaani baa meesha ku haystay oo weli gumaysigii baanu ku jirnay oo waxaa jirta odayaashii way nool yihiin qaar badan hadda ka mid ah wasiirka dhaqaalaha ama maaliyadda ayaa wax bil walba intuu baxo talyaaniga tababarse mushaarka kusoo qaadayay oo waddanka ugu qayb markaas shaqaalaha siinay oo maxaa wax walba waxa ahayn wax un talyaaniga saa ugu xiran marka xilligaasi ma intaanan gobonimada lagu dhawaaqin 6 ka horba mise waa markiiroobay markii sheekada waan ku boodboodayaa raallahow markii gobonimadii la gaaray maadaama ay soo diyaariyeen aadan cadda ay soo diyaariyeen ayaa cadde markiiba oo xoghaya ay ka dhigeen asagiibaa marka haddana madaxweynenimadii loo qaabeeyey oo siyaasadii doorashada iyo wax walbaba talyaanigiibaa saa ugu larbanaa oo ku dhex jiray sida haatanba nolo kugu dhex larban yahay oo hadda madaxweyne kasta oo ay cid kale u keento sidaasay talyaanigii u keeneen halkaa markay ku keeneen kadib markii dambe marka iyada ah umay ogolayn waddanku inuu luuqad yeesho magacaab soomaali ma jirinin waxaan ma jirinin qoraal iyo warkeeda waxa dhan waxa ahayn talyaani marka iska waddan talyaanigu noqday halkaasba waxaa jiray wareer kuwii waqooyiga ingiriiska ah iyo kuwii talyaaniga oo isku wareeray xagga sharciyadii xataa sharci kasta oo jiray waxa uu ahaa sharci jiq ah ilaan sharcigii ingiriiska ilaan waddankan sharciga ma samaysan sharcigii ingiriiska iyo sharcigii talyaaniga baa iswaafaqi lahaa oo civil law hadday tahay iyo common law hadday tahay wixiiba jiqba isku ahayd markii waqooyi iyo koonfur isu yimaadeen la damcay in dowladnimadii la wadaago labadii nidaam ee ingiriiska iyo talyaaniga ayaa iswaafaqi waayey miyaad ka wadaa ha labadii nidaam ah policy making and legislation wixii o dhan xagga nidaam samaynta iyo sharci samaynta wixii o dhan baa isku laaqmay sharciyo markaa la sameeyey oo sharcigii 6 wuu jiraa laakiin sharcigii 6 markasta waxa uu ahaa sharci horta marka horeba ku tiirsan oo kasoo minguursan kii talyaaniga iyo kii ingiriiska oo laysku dhex daray hala isku dhex dara ee markaa isku dhex daristiisii ma ahayn sharci waafaqsan oo markii hadda maalan shirkii cimbagaadii aan joognay aan anigu ka mid ahaa kuwii madaxweynaha u tartamayay waxaa markasta ee dadku ku dhiganaan sharcigii 6 lagu noqdo laakiin sharcigii 6 waxyaalo yar oo kooban buu sheegayaa oo kuwa ugu fiican ay qodobka koowaad ahayd oo ahayd midnimada soomaalidu waa muqadas qofkii jabiyana markaa waa qof ah inu wadan qodobadaas oo kale iyo fiican iyo qodobo talyaanigii xagga marka laga hadlayo maalan sharci ahaanta guud qodobo talyaanigii u badan ayay ahaayeen oo ingiriiskii tabartiisu ku yar tahay sidaas aynan u ahayn wax la dhaho comprehensive law marka meesha kama soo bixin halkaa ayaa xaaladdu ay kasoo ribatay xag siyaasad ahaan oo meesha ugu xunna ma ahan inuu gumaysi keenay cilada ugu weyn ma ahan ee cilada ugu weyn waxa ay tahay qof aqoon leh inuu keeno marka iyada ah waxaa jiray dad lasoo tababaray oo markaa waxbarasho kasoo noqday oo markaa dhisan baa jiray waxyaalaha aan sheegayana horta aniga iskama sheegayo aan meelahan kasoo xigtay xuso waxa aan kasoo xigtay inta hadda aan macnaha maalan xilligii
dowladdii ugu horreysay ee aadan cadda hoggaaminaya aan ka sheegay waxay ku qoran tahay buugga la yiraahdo The History of the Black Africa ee uu qoray safiirkii waddanka Hungary u fadhiyey iyo qaybaha jamciyadda qaramada ka dhexaysa oo la oran jiray Andrew Sik. Waxa kale oo ay ku qoran tahay taasi buugga la yiraahdo La Italiano ee African Oriental, Talyaaniga aan u maqan sidaas ah, oo uu qoray ninka la dhaho Angelo Del Boco. Marka Angelo Del Boco oo buuggan iyo buug kale sii qoray, isaguna si fiican arrintaa u sheegay, iyadoo ay ka muuqato faan sida uu Talyaanigu ugu sii lug jiro Soomaaliya weli, walow uu afka ka yiri waan xoreenay. Arrintaa iyadaa waa tii sababtay in mar dambe 72-73 iyo kacaankii oo soorooyinkii ardayda waxbarayay ee Talyaaniga ahaa, soorooyinku waxa weeyaan waa carmalka kaniisadda ayaa la dhahaa, waa kaniisadda dumarka kaniisadda u shaqeeya ee ah baadiriyaalka hoos shaqeeya ayaa dadkii waxbarayay, iskuulladii barayay, waa tii markaa la eryay mishinna ay lahaayeen, waxaa jiray maamulka iyo waxyaalaha ay ku jiraan, waxaa jiray dad Talyaaniga oo dowladda ku dhex jira sida South Africa hadda ay cadaankii ugu dhex jiraan oo kale oo markaa laga saarsaaray. Waxyaalahaas oo dhan baa marka sidaas u jirta dagaalkii ilaa muddu socday, macnaha arrintii socotay Talyaaniga isku soo duubo ilaa hadda baryahan unbay daciiftay saanta uu ku leeyahay Soomaaliya, balse intii dagaalku socdo aan kaa dhexgalo si aan qodobadeena kale ugu gudubno qodobkan, waan ku soo noqon doonaa barnaamijyadeena dambe insha allahu, tirotirooyinka iyo waxyaabaha dhacay marka lixdankii dowladda isbedelay, lixdankii waxaan jeclahay, todobiyo lixdankii, sagaal iyo lixdankii haddana waa tii doorashadii loo bixiyay cod khasaare u dhacay. Marka halkaa mar si aan qodob kalabaad ugu gudubno qodob kabaad shoogunaanad. Marka waxa weeye arrintii waxay dhacday markii Cabdirashiid Cali Sharmaan ka la doortay. Cabdirashiid run ahaantii saameyn weyn maaragtay oo hadda lagu tilmaamo male oo calaamad ahaan lagu soo karto qabto xumaan iyo tamaan labadaba. Samaanta waxaa la arkayay nin qalbi fiican oo aqoon leh oo macquula buu ahaa, intaas baa la dareemayay. Laakiin weli waddanku wuxuu ahaa waddan ku dhisan musuqmaasuq xagga ah nepotism and hypotism waxa la dhaho, xagga qof oo ah xasho iyo qolo oo ah xasho iyo markaas qarankii oon laga fakaraynin, taas baa caadi u socotay iyo wixii ahaa qaab ama qaab xisbi eex lagu sameeyo ama qaab qabiil eex lagu sameeyo ama dhaqaalihii la burbursado. Oo aan tusaaleba ku soo qabta hadda halka arrinta waddanku intii Cabdirashiid intaan la dooranin waxaa jirtay horumar waddanka la gaarsiiyey baan sheegayaa. Horumarkii waddanka la gaarsiiyey waxa uu ahaa keliya dadku waxay leeyihiin xisbiyo badan baa jiray, xisbiyada jirayna waxa weeyaan 114 xisbi oo min hal jifo walbaba ay xisbi leedahay. Marka waxaas hadday xisbiya ahaayeen hadda aan aragno qol meeshay ku socoto, xisbiya ma ahayn, waxay ahaayeen xash la tumay bay ahaayeen oo dhibaato waday. Marka laakiin waxaa dhacday waddanka horumarintii la gaarsiiyey baan tusaale ka soo qaban. Aadan xataa allah u naxariistay xafiiska madaxtooyada oo xafiiskiisa ahaa iyo gurigiisa oo isu jira dhowr macnaha 100 tallaabo iyo 200 tallaabo isu jira ayuu laami isu mariyay. Waxaan talaalo in loo lugeeyay lug la iskugu maro oo bacaadka xataa lagu socdo laamina waxa u baahnaa waddanka magaalada gudaheeda iyo banaankeeda dhanba u baahnaa. Intaa kadib laami ku sameeyey guriga ugu weynaa runtii wuu lahaa ee ilaa hadda meesha uu yaalla waa loo jeedaa iyo beerta ugu weyneyd oo afkooda ku taala wax qarsoon maaha waxaasoo dhan. Markaa waxaa dhacday laamiga markuu halkaa sameystay waxaa ka yimaasay oo ka kacay ninka la oran jiray Zobe oo ahaa markaa isaga nin digil iyo marif kasoo jeeda qaybta ahaa maxayta halkaas ka ahaa. Waxa uu sameeyey laami meesha uu deganaa ayuu wuxuu ka sameeyey laami kasoo kaca magaalada bartamaheeda ilaa iyo gurigiisa oo ahaa halkii maalin dhaweyta qaraxday 4th October sanadkii la soo dhaafay qaraxii ugu weynaa ee abid dhaca kunku qof ku dhimatay guriga. Marka ilaa kilomitr 4 ayuu soo gaarsiistay
لامجي هل كاتب كتير وحاجري مركا حتى أنا حق كلا مسبق يا ركا العيون واقع عن وحي سميستان لامجا سامرا شبا هل كي سامرا إلى كاسة أتمنى الله سميستان ونول بجوري جيسا ولامجي سنة يا مسيبا مركا استدعى أول عيسي هذا وحصل لنا ديلو دو مسخ مسخ معه مسخ مسخ مجرم ومسيبا كلا أكسر كلام إلا هو حمانتي والهوية أن ما حركة للهوية كذا سيدي هذا يعني بس وحص هل كاس بيسرت كاس وقرن تك أن سمعلي ذو أنا التاريخ أهم وأركت أه لكن شخصيات كان لقي شيء هو ضد انتباه وخلق لقي شيء حكى هو عن عين وهو التاريخ تاريخ بنسى وش ويهي وينو كسو قد بينا قضب كاسي برنامج شدين دنبان ونقان دوانا وحياباين نوغارسن قضب كلمات بانو قد بينا مدنسي ان برنامج كي نوغا فايزي سنو تدكيب يوكو صوب بيري برنامج كا وحانو ما عدرني دوران دروي كا سياسة ديت قضب كان وحباكو وحرسن مدنين ها وحان معنى إسلاية هاي ما داما قضب كان لغي يابو ان اللي يراه دو او لمكو قرر رنجا سيدا حتى وسيردي عن شاقو نحاو تفو قرر رنايا dan ee jiraado oo asagana reer buu dan leeyahay sidaas aan la idhiinin baa waxaan jeclaan lahaa in aan Cabdirashid waaniga eray wax weyn laga ma sheegi karo oo waqti lama ma dhicin aan nasiib darro waa la toogtay oo dhibaato saa u dhacday waxaan ka qabaa marka kacaankii marka hadii hal nin loo nisbeeyo oo Maxamed Siyaad Barre la dhaho aan asaga aad u raadiyo marka Maxamed Siyaad Barre معناها حل جيسو وأدب وجوينا حل كان ولبي الله ثلاث سنة وكدوات بيحيد لبي الله ثلاث سنة مركب واحد بدن أو بدن بعوناك نقضي واحد الله بدن حاجة الشيء كرنا حمان بين نقضين مركب حمان تي من هادينا حمان تي بمحورن كرا إن مد أوه الرئيس أو أن أنا إذا هان أقدري ما يو حيت هاي إن ولا الكيس ما إن هذا الكيس لحنا عبد الرحمن جاء برا وزارة الرمال تبدأ قل يبقى أكو إلهو ومرك أستاذ أقول لي بين عيد عظيم مرك يدم بق لبعض السنة أقول دم بيسي محمد سعد برا أود يسوع دم حي هاي أود لشجع ملحين ولا جاء أود بنا ودن كوا حيس كهستي عصابات كوا حك لا حيس كهستي أو ما ملك ولا سكوتي أمرك السنة لما فلين ترمين مرك يا كسي هر أيو عبد الرحمن جاء برا روح النقضي نك حب وين أو كب أمر وين madaxweynihiin waa ninkii markuu soo dhisay walaalka aha maadaama asagu madaxweyne yahay inuu in adeerkiis ku dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda ayaduna waxay ahayd gaf oo markaas oo gaf qaranimo laga galay asalba inuu u dhiibo ma ahayn ba een asa ninkaas hadii uu dhiibayna inuu ku iloobo ma ahayn waa mid way dhacday taas midda kale oo dhacday waxay ahayd wasiirkii maaliyadda maxamed shaq ismaan oo asagana waa la garanayaa magaalada muqdisho marka aan guriyaheeda tagay 2000kii marka aan tagay guriyaha ka dhisan oo ka dhaqdhaqaaqa oo la dego jar lagu tago boqolkiiba 50 baan ku qiyaasay inuu maxamed shaq ismaan kaligiis kala ahaa marka arrinta ninkaas inuu wasaaradda ku iloobo macnaas ku reer ma ahayn maxamed shaq ismaan laakiin wax isku jireen xisbi kacaanka dhalintiisa ay isku jireen inuu intaa ku iloobo ninkaasna xukuma wasaaraddaas oo u madax banaaneeyo ayana gaf bay ahayd asagana waayadii inta la weydiiyay wuxuu yiri wasiir aan aaminaan la ahay oo dibkan duu jiray oo run ahaantii waxaan macnaha nin xogogaal ah nin pilot ka oo ahaa maxamed Siyaad Barre pilot diyaaradda uu waday oo nu hadda isku xafadnahay halkan isla deganahay ayaa iga sheekeyay marar badan marka uu la yaabo waxay tahay wuxuu yiri markii pilot la iga dhigay baan u tagay habeen marka u tagay waxaan arkay asagoo ooyaya waana markii 80aadkii iska dhamaadkii asoo ilin ka daadanaysan qolkii uu galay wiil markaas aan intee isku nahay waxaan rabay ilaaway markaas iyo dooreysa aan wuxuu ila galay waxa haysta maxaa ku haysta waa arimada xweyn wuxuu yiri in kaar qabooyinkaas oo sirrada ah baan si aan la si aan ka yeelan garan laa waa maxaa dhacay nin walba oo sir ah waxa uu shaqeeyaa qolo kala duwan wasiirreba wuxuu shaqeeyaa talyaani wasiirreba ingiriis wasiirreba maraykan wasiirreba xagga wasiir walba qolada wadanka uu shaqeeyo uu sheegay kuma shan boqol oo dollar ka qaato waana wasiir Soomaaliya markuu sidaa ku jiray ee uu wada sheegay waxaan ku iray ma iska bedeshid oo kuwa kale keenti wuxuu yiri haddaan hadda bedelo kuwa kale aan keeno ugu badnaan shan bilood bay ku qaadanaysaa inuu laynka sii xirto
marka ma shan bilood oo kasta baan wax bedbedelaa, maxaa sameynaa dadkii noocaas ah? Marka waxay u egtahay inuu ka aaminay labadaas nin, laakiin labadii nina uu aaminayna, midna waddanka siyaasadiisa arrimaha dibadda burburiyey, midna wuxuu burburiyey dhaqaalihii waddanka. Marka waddanka saasuu ku burburay oo dhibkaas oo halkaas isagana kaga dhacay. Waa hagaag mudane Qaasim, barnaamijkeena gabagabadii ayaanu ku jirnaa qaybo dhexe oo aynu ka hadli lahayn baanu ka saarayna maadaama waqti badan aan ku jirnay. Waxaynu usoo gudbaynaa qodobka ugu dambeeya, xaaladda dalka maanta uu marayo. Sidaan la socono, dalkii wuxuu marayaa xaalad runtii intii wanaagga iyo horumarka jecel ay u arkayaan inay wax wanaagsan soo socdaan, halka dadka qaarna u arkaan inay balaayo iyo baas iyo dagaal ay dib loogu noqon doono. Maxaad is leedahay shirkii Samareeb ee beryaha socday, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay meesha ku shirsanaayeen? Shirkii waa lagu kala tagay, waana la isfahmi waayey, balse shirkaasi waxa xagal daaciyey iyo khudbadii madaxweynaha maanta, waxyaabuhu ka hadlay markaad isu geyso, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Soo dhawo mar kale. Wallaahi halka waxay oo xaqiiqadu iska cad ay tahay. Shirkaas madaxweynuhu waxa uu xisaabiyey, wuxuu sheegay shan jeer inuu xaqiiqdii ka tanaasulay, waxa uu xaqu lahaa shanta jeer, dhowr qodob ay ku dhex jirto, mid walba dhowr qodob sidaa wax walba uga tanaasulay. Ayaguna markaa ayagu waxyaalo badan bay sheegsheegayaan wararkoodana, dee warar waxa weeyaan marba meel ka taabasho ah iyo waxyaalo aysan shuqul ku lahayn inay ka hadlaan. Waxayna tahay waxa dhanoo is afgaran waayey waa labada gobol, gobolka Jubbaland iyo gobolka Puntland. Labada gobol, laba gobol oo deris ah ma ahan, balse waa laba gobol oo dhalya ka dhaxayso. Marka dhalyo in lagu eego qaranka Soomaaliyeed waa musiibo taagan oo musiibooyinkii horeeto saa ugu xiriirsan. Marka musiibada iyada ah waxay tahay waa arrin aad u qaracankeeda leh oo in yacnii waa wax aad u weyn. Haddana waxaa gaabsi kale uu ka jiraa dhinacyada kale ee aan labadaas qoyskaas, labada gobol ee corner iyo corner kale ah aan ka mid ahayn, inay dadkaas ay ka qabtaan bay ahayd oo yiraahdaan war anagu adinka idinma xanibnaanayno. Haddana ha ahaadeena waa gobollada oo dhan marka dadka degan ma ahan, baarlamaankooda ma ahan, wasiirada ma ahan, waa shaksiyaad. Shaktiyaadka madoobe oo kaleeto macnihii waa dee waa nin invader xoog ku haysta waddanka gobolkaas oo xaqiiqa iska cad ah. Gobolka uma dhalan, macnaha qabiil haddii la xisaabinayo xataa maaragtay kuma soo geli karo, maxaata isagu kuma dhalan, kuma korin, waa iska yimid, waa iska qabsaday. Gacan waxa uu ku jiraa gobolku waddan kale ma aha, gacan Soomaaliyeed kuma jiro, gacan Kenya ku dhex jiraa. Subaxii report baa la qoraa, Nairobi baa loo gudbiyaa, si waddankii oo dhan. Marka gobolkaasi ma aha gobol la oran karo maanta Soomaaligu u xisaaban yahayba. Haddaba ninka noocaas ah ee gobolkaas ku jira, haddana dadka shacabka uga faa'iideysanaya qaab qabiileed ugu sawiraya oo oranaya kasoo barakicinaya dad kilinka shanaad deegaankoodii ay lahaayeen, ay difaacan lahaayeen, oo shidaalka ka qoteen, oo barwaaqada ahaa, oo maanta meeshii loo wada carari lahaa uu kasoo kiciyo, oo halkaa oromo iyo ay markaa amxaaro qabsadaan, oo gobolkii maalin dhaweyto amxaaradu markii Christmaska ay ku samaysteen waa la yaabay, millions, dhowr milyan oo amxaara abaasaha magaalada u qoodeynayay ayaa maxayto carradii oo dhan qabsaday. Marka jigjiga kuma haysato maanta waxa weeyaan waxaa looga soo tagay amxaara iyo oromo. Halkaa markay arrintu ciladaa tahay, waxaa la rabaa in la fiiriyo qofkani isagu xaggee kaga imaaneysaa musiibada? Waxay kaga imaaneysaa waa qof aan aqoon lahayn, ilbaxnimana lahayn. Adoon raalli ah shaqsiyadiisa inaan faragashano ma doonino, markaa adoonan aqoontiisa iyo kartidiisa gelin. Waayay ka raalli ahaada taas. Taa ujeedadeeda waxay tahay markasta waxaa la hoos loo dhigayaa oo liifadeeda la gaabinayaa waa aqoonta. Markasta oo aqoonta la gaabiyo liifadeedana waxaa dhacaysa musiibadan oo kale. Marka waxaa jira dad aqoon leh, xataa gobolku waan u dhalan laakiin aqoon leh, xataa kuwa dad shay wata laakiin aqoon leh, meesha hala keeno. Sidaasay ku haboonayahay. Haddaan soo xulino khudbadii madaxweynaha, waxaa ku jirtay waddanka wuxuu yiri faragelin, dad shisheeye ayaa faraha ku soo farageliyey. In la isfahmi waayena faragelinta shisheeye ayaa qayb ka ah arrintaas. Sidee aragtaa adigu?
waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah, taas shaki uusan ku jirinin. Faragelintaas shisheeye baa weligeed Soomaaliya ragaadisay, oo sida aan kuu sheegay sidii laga iyo loo majaxaabiyey, oo kuwii macnaha la rabay in laga ceyriyoba waddanka ama si kale loo galo maaragtay looga dhigay madax. Sidii si lamida waa tii ay dhacday qabqablayaashii dagaalkana in madax laga dhigo. Marka haddana qabqablayaashii dagaalka marka saa madax looga dhigay, hadeer haddana waxaa la wadaa shakhsiyaad laga soo qabtay meelo oo laleeyahay ayaguna haddana u ayagu xasiin noqdeen. Mar walba waxaa la rabaa waddankan in uu u taliyo waa faragelinta shisheeye oo nalku hayo. Ayaan daradeennana faragelinta shisheeye waxaa nagu keenaya waxay tahay weli waxaa asal u ah aqoon la'aan, waayo waxaan la anahay qaabka loo samaysto xiriirka caalamiga ah, qaabka xiriirka goboleed loo samaysto, qaabka xiriirka saaxiibeed loo samaysto, qaabka waddan walaalanimo loo sameeyo. Waxaa jirta magac waxaa lagu qabsanayaa ah horumarin baan dhaqaale aan siinaynaa. Dhaqaaluhu waxa weeyaan waa laba nooc. Adduunka waa ka xaaraan in siyaasad toos loogu maalgeliyo dad marka oo waddan shisheeye ugu maalgeliyo waa wax ka xaaraan adduunka. Waxaa la rabaa dhaqaale marka ay waddan shisheeye ku siinayaan ama waa deeq ama waa horumarin. Deeq hadday tahay shardi ma leh, waa in la siiyaa, waa naf dhacaysa. Horumarin hadday tahay, horumarintu waxa ay noqotaa laftigeedu mid shuruudo wadata iyo mid aan shuruudo wadan. Mida aan shuruudaha wadan waa fiican tahay, midda shuruudaha wadata waxaa la rabaa in lagu miisaamo baahida dalka uu qabo iyo waxa sidaasay u degdeg tahay in miisaanka lagu qaado. In waxa ay shardi ka dhiganayaan ay yihiin wax aan dalka maamulkiisa siyaasadeed soo farakashanaynin, horumarkiisa soo farakashanaynin, dhaqaalihiisa soo farakashanaynin, waxaas oo dhan in laysla eego. Qaabkaas oo dhan waxaa jaangoyn kara oo habayn kara qof soo bartay oo wixii yaqaanaa. Laakiin qof oo qof ma tahay oo naf mukul nafu ku jirta oo in meel walba layska geeyo ayaa musiibadan keenaysa. Sidaas bay xaaladdu markasta u cakiran tahay oo u riban tahay, halkaasay taagan tahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Dr. Qaasim Cirsi Faarax. Barnaamijkeenii guuldarro ee turaanturooyinka siyaasadda inta ayaa kusoo afmeeraynaa. Waxaan naga xasuusinay in barnaamijka sii wadi doono. Hal qodob aan ku gabagabeeya, hal kelmad oo dardaarmaya. Waxaan ku dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed, siiba kuwa Muqdisho Banaadir iyo jooga, walaalayaalow oo walaalayaalow, garowsada dantiina ha ka fikirina daqiiqada aad taagantiin iyo daqiiqadaas hadalka lagugu yiri ha iska raacin. Laakiin waxyaalo badan xeeriya oo waxa aad ku mashquulshaan inta aad ku mashquuli lahaydeen dowladda oo wax waqtigeedii dhammaaday ee xaggay tahay inta aad ku mashquuli lahaydeen waxaad ku mashquulshaan in aad samaysaan cuntadiina raadsataan, qadadiina raadsataan, danihiina aad ka fikirtaan. Sidaas baa la rabaa oo xaqiiqadu tahay ee aadnan kala roorkan iyo is-caysigan iyo waxaan adinka aadnan shaqul ku lahayn dadweynaha caadiga oo aadnan gelin. Dhalinyarada iska hubaysan oo qoryaha ku qori ku noolka ah oo qoriga iska wata ayagana waxaan leeyahay walaalayaalow oo walaalayaalow, waxaa jirta nolol oo nolosha way macaan tahay. Nolosha ha isku qaraaraynina hana iska qaadinina nolosha, laakiin nolosha karta inay macaan tahay rajan aad leedihiin. Sidaas darteed qori aad wax ku boobtaan iyo qaylo ha gelinina ana ku mashquulina waxaas ee idinku isxasabiya. Waana ka baxay. Aad baa umahadsan tahay intaan kusoo afbeelaynaa barnaamijkeenii turaanturooyinka siyaasadeed qaybtii koowaad, oo insha allah halkii kasii wadi doono aanu mujtamac badan ama aqoonyahano badan oo Soomaaliyeed aan dib ugu casuumi doono idama alle. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ahaa Dr. Qaasim Cirsi Faarax oo jooga dalka Canada. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayn waxaan leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.